السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وارميديا مركز السود وهذا أدي هذا وما سنت أدي أنا لجوك تهدي أنا قعد سطاي فضلا سبسكرايب صار علم وارميديا كم بلل كان فروس يا ذوها شور بحنا ذا المستقبل كسوق لي هدي على لدمو أصحاب هذا أنا لو ذاك سيو قفاي ديستان سد عدوك به عدوك فاي ديستي ما أنت هدي أنا جود قلا ور بحنا ذا ندي هيو ما أنت أيام مركز لنعيا ذا أي قصة سوق قاب كل عقب لوسين لها جدت كشعب كاي أمريكان كاي وده هذا لدو ذهل كودي كسي أم بقاد الدونان shalay iyo aad hadii sabti dib wada hadalladu way socdeen todobaadkan looma kala kicin xilli waliba maalmo shaqo aysan ahayn waxa lagu dadaalaya sidii heshiis ay dhinacyada dimuqraadiyinta republicanka iyo sidoo kale aqalka cad ay heshiis u gaari lahayeen wada hadalladii shalay iyo sabtidii la yeeshay miradhal ayay ahaayeen ayaa liir laakiin ilaa hadda wax heshiis lama gaarin 25 milyan oo qof ayaa lacagtii unemployment-ka ay ka dhamaatay waxana inta badan laga doodayay waxay tahay sidii heshiis loo gaar lahaa lacagta unemployment-ka oo republicanku ay doonayaan in dadka income-kooda lagu saleeyo oo lacagtii 600 ahayd 200 laga dhigo isla markaana ilaa muddo 3 bilood ay sii socoto kadibna ay gobolladu ay ku saleeyaan hadba qofka income-kiisa ama lacagta soo gasho inta ilaa ay keed intii uusan shaqadiisa lumin sabab la xiriira cudur coronavirus-ka laakiin dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in ilaa iyo 31 bisha January sanadka 2022-ka lacagtaasi 600 la sii wado waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono waxana wasiirka maaliyadda Stephen Mnuchin oo shalay sheegay in 100 milyan oo jack la diyaariyay ayna diyaar u yihiin in todobaad gudahi dadka xaq u leh ay ku gaaraan hadii heshiis la isku raaco marka waxa la filayaa todobaadkan in heshiis gaaraan dhinacyada arintaas ay qusayso isla markaana laba maalin gudahood ay labada aqal lacagtaasi ku ansixiyaan waa aqalka hoose iyo waliba kan sanadka maalinta ku xigtana madaxweynaha uu saxiixo hadiiba wax la isku raaco dabadeedna sidaasi dadka shacabka lacagtaasi ku nila bada boqola iyo qoysaska oo iyaguna hadba intay la eegihiin lacagtii ay xaq u yeeshaan la siin doono isla markaana waxa wasiirka maaliyadda uu sheegay in lacagtaasi maadaama xogta dadka ay hayso waaxda IRS-ta lacagtii hore dadkii loo diray oo sidii tooska bangiyada loogu diray iyo kuwii jeega loo diray dhammaanba xogtoodii la hayo isla markaana aysan qaadan doonin laba toddobaad gudahood in qof waliba lacagtiisa uu ku heli doono haddii wax la isku raaco oo dhinacyada ay qusayso arrintaasi maantana ay wadahadaladooda sii bilaabayaan la filayo in toddobaadkan gudihiisa ama labada maalin ilaa saddexda maalin oo soo socota ay heshiis gaaraan ilaa iyo jimcahana la filayaba lacagtaas in labada aqal ay ansixiyaan madaxweynahana uu saxiixo inta jimcaha ama ugu dambeyn jimcahaba maadaama uu fasax aadayo kongareska toddobada bisha taasina ay muuqanayso in ka hor ay doonayaan dhinacyadan in heshiis ay gaaraan dhinacyo waxyaabaha ay isku hayaan kadibna lacagtaasi dadweynaha ay soo gaarto arrimaha cudur coronavirus-ka ayaan eegayaaye maalintii lixaad oo isku xigta ayaa in ka badan 1000 qof ay cudurka coronavirus-ka maalin kasta ugu geeriyoonayeen guud ahaan waddanka iyadoo ay muuqanayso taasi in weli tirada dhimashada ee waddanka ay aada u sareyso laakiin digniin cusub ayaa shalay ka soo baxday aqalka cad waxa uu ku aadan in cudurkan uu si xooliya u sii faafayo doctoressa Deborah Briggs oo guddiga aqalka cad oo u xil saaray arrimaha cudurka coronavirus-ka u qaabilsan dhinaca isku xirka ayaa shalay digniin cusub soo saartay mar ay wareysi siisay CNN-ka isla markaana ay wareysanaysay gabadha lagu magacaabo Dana Bash waxaana ay sheegtay oo ay digka dig in cudurku waji cusub uu la soo baxay kiisaskiisuna ay si aadah oo xawliya u faafayaan iyadoo sheegtay in dadka miyiga ku nool aysan cudurkan ka badqabin loona baahan yahay in taxadir ay muujiyaan doctoressa Deborah Briggs waxa ay digniinteeda shalay ku sheegtay in cudurku uu waji cusub la soo baxay isla markaana uu faafayo waxaana ay sheegtay inuu ka duwan yahay bal sidii uu ahaa bilihii maaj iyo abril oo ah bilihii ugu darnaa ee cudurkan markii uu bilowday hadda uuba kasii daran yahay waxaana dadka ay ugu baaqaysaa hadda ay soo jeedisay in dadku xitaa gurigooda marka ay joogaan ay maaskaraati inay xirtaan loo baahan yahay oo xitaa gurigooda gudihiisa aysan ku badqabin marka waxay sidoo kale dadka ku boorisay in kala fogaashana la muujiyo laguna dadaalo xirashada maaskaraatiga taasi oo ah digniin cusub oo kasoo baxday aqalka cad oo ku aadan qaabka cudurkan in uu si xooliya ku sii faafayo guud ahaanna waddanka uu gaaray xitaa miyiga uu hadda si xooliya uu sii faafayo marka labada gobol oo kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus-ka laga helay hadda oo ah California iyo Florida ayaa laba masiibo oo cusub oo kale ay la soo dirseen California dab ayaa ka holcaya Los Angeles meel u dhow oo la yiraahdo Jerry Valley waxaana dabkaasi uu ku bilowday laba dab oo yaryar habeenkii jimcaha isla markaana uu isu biiray waxaana kooxaha dabdamiska hadda ay ku dadaalayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen sida aad arkaysaanba waa dab aad u holcaya isla markaana hadda kooxaha dabdamiska ay ku dadaalayaan sidii ay u damin lahaayeen gobolka Florida duufaan xooggan oo loogu magacdaray Isaias ayaa ku dhufatay waxaana duufaantaasi ay ku dhufatay dhinaca bari iyadoo la xiray
helay goobo fara badan oo dadka cudurka coronavirus ka qaba lagu baareeyay dadkii guryahooda ayaa laga daadguray korontadii ayaa meelaha qaar ka maqan iyadoo sidoo kale hadda kala fogaasho ay san jiri doonin maadaama dadkii hal meel ay dawladdu isugu geysay si looga badbaadiyo duufaantan oo la sheegay inay tahay duufaan xoogan waxay wataan roobab iyo sidoo kale dabeylo aad u xoogan iyadoo haddana ku sii wajahan labada Carolina waa North Carolina iyo South Carolina oo la filayo inay bacaawo ku dhufato halkaasina dadka sidoo kale laga sii daadguray si khatarta looga ilaaliyo marka labadii gobol oo ugu waaweyna gobolka California oo half a million in ka badan laga helay iyo gobolka Florida oo isagana hadda laga ay kiisaskiisu marayaan 487,000 ayaa waxa ay yihiin labada gobol oo hadda masiibada duufaanta ay mar kale iyo dabka ay la soo darseen hadda 11 gobol ayaa kiisasku ay sarreeyaan 12 gobol hoos ayay sii dhacayaan 27 gobolna waa dhexdhexaad ayay la shalay kiisaska la helay 47,453 waa muddo bil ah kiisaskii ugu yaraa hal maalin guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyo marka waxaa hadda muuqanaysa gobolka Florida in uu jabiyey rikoorkii uu yilay oo ahaa dhimashada hal maalin waddanka gobolkaasi uu geeriyootay waxay markii hore ahayd dhimashadu hal toddobaad waxay ahayd 257 laakiin hadda toddobaadkii la soo dhaafay waxaa cudurka coronaviruska Florida uu geeriyootay 1,230 qof toddoba maalin oo gudahood iyadoo sidoo kalena axaddii 62 qof ay ku geeriyoodeen guud ahaan dadka Florida cudurka uu geeriyooday coronaviruska waa 7,000 iyadoo sidoo kalena kiisasku ay maalin kasta la helayay in ka badan toddobaadkii la soo dhaafay guud ahaan la helay 63,277 kiis keliya Florida laga diiwaangeliyey toddobaadkii la soo dhaafay hadda waxaa la bilaabay marka su'aal ku aadan tallaalka la helayo dadka ugu horeeya oo la siin doono iyay noqon doonaan ayaa su'aal ahay bilowday CDC-da ayaa hadda waxay bilowday in ayba sii qaabayso dadka ugu horeeya ee heli doona cudurka coronavirus waa tallaalka cudurka coronaviruska marka uu soo baxo sida la qorsheynayo dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka soo socda waxaana la leeyahay tallaalkaasi hadduu noqdo mid badqaba islamarkaana shaqaynaya dadka marka hore la siin doono iyay noqon doonaan waxay marka CDC-du ay sheegtay in 12 million ee shaqaalaha ah ee khatarta ugu jira cudurka coronaviruska oo shaqaalaha caafimaada oo la daala dhacaya dadka cudurka qaba ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee cudurka la siiyo waxaana raaci doona 110 million oo qof oo ah dadka sida khatarta amaba khatarta ugu jira cudurka coronaviruska khatarta aadka oo high riskiga ah inay raaci doonaan dadkaasina waxaa ka mid a ayaa la leeyahay dadka da'doodu ay ka weyntahay 65 sano amaba sidoo kale ku nool goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee heli doona marka waxaa sidoo kale muran la gelinayaa wadamada faqiirka ah ma heli doonaan tallaalkan marka ugu horeysa uu soo baxo waxaana hay-adda WHO ay sidoo kale hadda sheegtay inay ku dadaalayso sidii si cadaalada loogu qaybin lahaa wadamada faqiirka ah oo aan haysan lacag ay ku iibsadaan cudurkaasi islamarkaana aan fursad loo siinin oo keliya dadka lacagta leh oo tallaalkaasi iibsan karo marka hadda waxaa laga yaabaa milyumaad qof inaysan helinba tallaalka marka ugu horeeya uu soo baxo haddana ay hay-adda CDC-da iyo wadamada caalamkuba ay qorsheynayaan dadka ugu horeeya ee heli doona iyay noqon doonaan shaqaalaha caafimaadka ayaa ugu horeeya alayaleh kadibna dadka khatarta aadka ugu jira cudurka oo ay ka mid yihiin dadka da'doodu 65 ay ka sarayso marka qof weliba waxaa muuqanaysa in lacagtiisa ha ku iibsada ay noqon doonto ha tallaalkan marka uu soo baxo iyadoo la filayo horaanta sanadka soo socota in tallaalkani uu soo baxo kiisaska cudurka coronaviruska ee maraykanka 4 million iyo bar ayay dhaafeen hadda 4,700,000 ayayba kusii dhow yihiin dhimashaduna 155,000 ayay qarka u saarantahay hadda 154,860 ayay maraysaa caalamkana 18 million ayay kiisasku dhaafeen hadda waxaana dhimashadu hadda ay qarka u saarantahay 609,000 iyadoo hadda maraysa 689,000 madaxweyne Trump sidii aan idiin sheegayba shalay sabtidii waxa uu ku hanjabay in uu waddanka maraykanka ka ganaaxi doono TikTok laakiin maanta ayuu haddana warka la soo saaray oo wuxuu 45 maalmood siiyey shirkadda Microsoft oo sheegtay inay doonayso inay iibsato TikTok oo laga leeyahay dalka Shiina isla markaana ay leedahay shirkadda la yiraahdo Skybyte oo hadda waxaa marka madaxweyne Trump uu u sheegay shirkaddan Microsoft oo ah shirkad weyn oo dhinaca tiknoolajiyadda oo fadhigoodu yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington in 45 maalmood gudahood ay ku iibsato aaladda TikTok oo dhalinyaro fara badan oo Mareykanka ku nool iyo dad fara badan oo waaweynba ay isticmaalaan waxaana uu sheegay in uu ogolaan doono oo keliya haddii aaladdaasi ama abkaasi laga soo wareejinayo Shiinaha
oo laga maamulayo gudaha dalka Mareykanka. Microsoft oo madax ka yahay Bill Gates asaasayaasha ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay u diyaar garoobayso sidii ay u iibsan lahayd appkaasi oo wadahadalka ay dardar gelinayso, iyadoo sheegtay in ugu dambeyn shirkadda Skype waa ByteDance ay ka soo iibsan doonto ugu dambeyn 15-ka bisha September oo ah bisha 9-aad, waxaana la sheegay in shirkaddan xogta dadka ay la wadaagto dowladda Shiinaha sida sharci dowladda Shiinaha ay soo saartay uu dhigayo, iyadoo xiriirka labada dal uu xun yahay. Hadda marka waxaa muuqanaysa in shirkadda Microsoft madaxweynuhu 45 maalmood oo kaliya uu siiyey inay la soo wareegto milkiyadda TikTok. Madaxweynaha ayaa u baqay doorashadiisa maadaama dhallinyaro fara badan ay isticmaalaan abkan, sanadkana dhallinyaradu ay tahay sanadka ugu ay doonayaanba in ay codeeyaan. Marka madaxweynuhu waxa uu isiri haddii aad TikTok waddan ka mamnuucda, dhallinyaro fara badan kuma codayn doonaan maadaama dhallinyaradu ay si aada u isticmaalaan aaladna TikTok. Marka kadib talooyin badan oo la siiyey madaxweynuhu, hadda 45 maalmood ayuu leeyahay Microsoft waa in ay ku iibsadaan TikTok haddii ay ku iibsan waayaanna. Waana sidoo kale wuxuu shuruud ka dhigay in abkaasi laga soo wareejiyo Shiinaha oo laga maamulo dalkan Mareykanka haddiiba xitaa ay Microsoft iibsanayso, iyadoo inkastoo ninka madaxda ka ah TikTok uu sheegay in shirkaddan aysan xogta dadweynaha aysan la wadaagin dowlad kale, taasina weli dowladda Mareykanka kuma qanacsana. Waxa la leeyahay jaajuusnimo fara badan ayaa halkaasi ku jirta oo xogta dadka Mareykanka ayaa lala wadaagaya dowladda Shiinaha. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta, arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale wadahadalladii sidii lacag dadweynaha lagu siin lahaa oo maanta mar kale dhinacyada ay quseyso ay sii anba qaadayaan. Mahadsanid haddii aad nala joogtay, haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar Cilmi Waara Media. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay ees arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.